Askar iyo America oo aanu idinka soo dejinay gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis barnaamijkaas oo aniga oo Cabdimaalik Maxamed Askar idin xiriirin jiray hadaba barnaamijkan waxa ku soo qaadana hadii Allah wada ogolaado maadaama lagu jiro gabagabadii sanadkii 2013ka gobolka Minnesota ay dib ugu soo jilacayaan wadanka Soomaaliya maxaa isbedelo oo soo cusboonad haday noqon lahayd heshiiska ka dhacay Jubbaland iyo waliba dhinaca Puntland doorashooyinka soo socday January 8 ma dhacaysa ma badan oo musharaxiin ay halka ka dhex muuqda hadaba waxaan ka wareysanaynaa hadii Allah wada ogolaado Cali Ibrahim oo ah aqoonyahan dhalinyarada degan gobolka Minnesota gaar ahaan isku dayay inuu markaas baaritaan ku sameeyo East Africa waxyaalaha ku soo cusboonaaday Cali Ibrahim ku soo dhaweystiriyo Cabdimaalik Askar aad u mahadsantahay soo dhaweyntiina qiimaha badan iyo dadaalka faraha badan oo ugu jirtaan in arrimaha Soomaaliya mar walba aad nala socotisaan ugu martaqadaan wad mahadsantiin Soomaaliya sad iyo baahda hormuud ka tahay waan idinku mahadcelinaynaa waa mahadsantahay وقت علي صدق تهاي وطنو حمر waxa ka dhacay wax aad u qurux badan waxa ka dhacay heshiis lagu gaaray gobolada Jubbooyinka madaxweynihii Jubbaland uu tagay Muqdisho uu tagay kastoo hadda baryaadaba magac laga bedelay oo leeyahay maamulku meel gaar ah Jubba laakiin dad Jubba wasan u arkay sidee baad u aragtay heshiiskaas adoo runtii waa su'aal muhiim ah weeyaan waan soo dhaweynaa heshiiska ka dhacay shalay ama weegan ka socday magaalada Muqdisho xaafadda Jazeera hotelka Jazeera xaafadda Cabdicasiis runtii waa arrin runtii loo baahnaa weeyaan in la isu tanaazulo in la iscafiyo diinta islaamka qabta in la iscafiyo quraanka wuxuu soo aroortay ugu yaraan cafiska ilaa 40 iyo maaragtay 40 mar bay ku soo aroortay diinta islaamkeena aynu aaminsanahay in la iscafiyo in la isu tanaazulo waa arrin fiican marka guud ahaan shirka isaga iyo heshiiskaas ka dhacay beelaha lagu heshiisiyay dawladii iyo gobolka Jubbaland isugu yimaadeen waan soo dhaweynaa waan ku faraxsanahay waxaan isleeyahay waa heshiis loo baahnaa muddana aanu maaragtay aan ku raadinaynay marka arrinta waan soo dhaweynaa waqti aad u maasatay sidee baa looga dareemay baaslada jawiga gobolka Minnesota runtii waa arrintaasi dhammaan jaaliyaadka dibadda ee reer Jubbaland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ba arrinta way soo dhaweeyeen waxa la iska weydiin karaa laakiin mar walba arrinta sida guud qurux baa ka muuqata iyo afkarad weyn baa ka muuqada waana horseed gobolada kale Soomaaliyeed u noqon karta tusaale in laba gobol oo intii yani goboladan iyo dawladda oo intii hadda muddo sanadaba isjiidkooda iyo xarig jiidkooda iyo doodoodu ay taagneed runtiina ay xaq inta badan ka imaanaysay khilaafka xagga dawladda in ay dawladda gareysatay in ay muhiim tahay in luqadda bedesho oo in yani ay la soo heshiiso yani dadkii bulshadii reer Jubbaland ay maaragtay ugu yeedho inay iyagu heshiyaan runtii arrintaasina waxaan isleeyahay dawladdu waa arrin maaragtay aan ku faraxsanahay oo ugu mahadcelinayno laakiin mar walba maamul goboleedka Jubbaland anagu kulay sida aan aaminsanahay ayaa mar walba u yeedhay dawladdu inay iyagu ay dawlad taageersan yihiin ogol yihiin heshiis la doonayaan gobolkii oo dhammaan bulshadii iyo qabiilooyinka deganaa oo wada dhan ayaa mar walba raadinayay heshiiska marka inay dawladda aqbashay waa arrin guula waa arrin aan soo dhaweynayno waxay mar walba ku xiran tahay sida ay u hirgeesho maaragtay heshiiskaasi iyo sida dawladdu ay uga sheegto shacabka Jubbooyinka dhammaan yani jaaliyada dibadda iyo kuwa gudaha way soo dhaweeyeen arrintaas balse mar walba waxay la taala arrintaasi dawladdu ma ka run sheegi doon kartaa oo dhama ka tahay mise shimriyo hees wanaagsan heesa ay iska tahay oo يعني بريك مالين والبابا حرق جيتكي iyo xarq xidhki ayuu maaragtay bilaabi doonaa marka saal still aan la saadaalin karin waxay ku dambeynooto laakiin muuqaalka guud waa la soo dhaweeyay shacabku uu soo dhaweeyay waqti aad ma masatay shan qodob bay ku heshiiyeen qodob kamid ah waxa laga yaabaa inay tii hore Ethiopia ay ku heshiiyeen ku soo celiyeen oo ahayd inay ka wada shaqeeyaan iyaga iyo Amazon inay ka wada shaqeeyaan ciidamada al-shabaab u galeen laga soo celiyo arrinta waxaan filayaa heshiiska waa ilaa 6 qodob weeyaan oo isu dhaweeyaan markaad kor ka eegto iska wada fiican ay kamid tahay in dhammaan la taageero maamulka ku meel gaarka Jubba in la taageero in laga wada shaqeeyo hirgelinta maaragtay in wadankii nabad ahaan maaragtay nabad lagu soo celiyo in maaragtay la hirgeliyo dhammaan
maaragtay in la soo celiyo yani maleeshiyadii qaska ka sameeyay gobolka banaanka u baxay taasu marka waxaan isleeyahay kulley maadaama niman xamar joogay oo dawladdu wax isku ogaayeen oo dawladdu qaskan runtii ayada ka dambeysay waanu dadka qabaanahay oo ah yani in iyagu kasoo xamar laga soo aabulay qaskan si marka ayada dawladda ay ama u qabsato ama ay awood ugu yeelato gobolada jubbooyinka ayaa ay ka yimaadeen marka qaladkoodii inay ku saxaan hadda qolada inay ku saxaan oo nimankii ay keenaan oo yani meesha dib u soo celiyaan bay tahay nimankaas kulli way cadeysteen inay nimankaas ay u galeen still waxaan isleeyahay way adag tahay nimankaas haddii soo noqdaan xataa qaskii kama tanaazulayaan hadday noqon lahayd kuwan xamar joogay hadda oo heshiiska waxaan ka galay leh oo iyagu ujeedadu ay tahay inay kursi helaan marka iyaga laftooda haddii ay waayaan kursigii ay doonayeen ay shalayba qaska u sameynayeen waxaan isleeyahay halkiin bay ka bilaabayaan kismaayo inay tagaan inay istagin waa suuragal weeyaan in marka iyada ay nimanka haddii la soo geliyo ay qas bilaabaanna waa suuragal weeyaan marka waxaad moodaa still shaki weyn baa ka jira soo gelinta la soo geliyo nimanka banaanka jira dee kuwaas iyo kuwa shabaabka waxay ku kala duwan yihiin maanta ma jirto waxaa ka fiicneyd in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama shabaab u tagay ama hadda la jooga in guud ahaanba cabsina loo fidiyo maaragtay AMISOM IGAD UN dawladda Juba dhammaan inay ka wada shaqeeyaan soo celinta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama la khalday ama la waxay kuwa kismaayo ka baxayna ka mid u beeyaan kuwa laga hadlayo laakiin in si gooni ah loo waxayo waa still barnaamij siyaasadaysan ama hadalka sida loo dhigay hadda shirkooda ka muuqday ahayd qabiil baa isku dagaalay jubbooyinka laakiin siyaasad bay ahayd qabiiladii deganaa jubbooyinka way joogeen wayna joogaan laakiin rag la siyaasadeeyey oo xamar madaxweynayaal sheegta la yidhi ayaa yimid qaskina ka sameeyey still iyagii baa haddana xamar loogu yeedhay oo la yidhi kaalaya oo maamulka Jubbaland heshiiya marka waxaad moodaa shimriyo hees wanaagsan heesa inay tahay oo laga yaabo inay boogtaasi ay gadaal ka danqato waa suuragal weeye laakiin maamulka sida ka muuqatay in cid kasta oo wax tabanaysa iyagu intay la fadhiistaan ay la hadlaan oo tanaasul u sameeyaan hadduu oday yahay hadduu qabiil yahay dadaalka gobolada maamulka gobolada ay wadaan ka weeye laakiin dawladdu iyo nimanka dhawaaqayay inay wax isku og yihiin baa yaa laga yaabaa oosan yani aan kullina hadda aan cadayn laakiin laga yaabaa soo bixi doonto waa gartay aad ma safay waxa laga yaabaa heshiiskan in ay dad badan isweydiinayaan leeyihiin dawladda Itoobiya gadaal ka riixsan yamaha wax federaal ku bise federaalka ay ka yimid baslada horta sida aan ognahay dawladda Soomaaliya awoodeeda ay leedahay waa awood kooban weeyaan waa awood AMISOM dhinaca ka haysato iga dhinaca ka haysato caalamku dhinaca ka haysta weey waa reality-ga weey ciidamadoodii baa jooga Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo maartay Burundi iyo Djibouti saameyn weyn bay ku lahaayeen 23 sano ee wadanka Soomaaliya u jirtay dalalkaas marka taa laga soo gudbo igad waxay haddana mas'uul ka sii ahayd waliba Ethiopia ka sii ahayd heshiiskan Jubbaland iyo dawladda Soomaaliya ka dhaxeeyay bay iyadu dhexdhexaad u ahayd marka maadaama arintani shirkan xamar uu khuseeyay tan Muqdisho ayay goobjoog uga ahaayeen in ay ogaadaan dawladdii iyo maaragtay dhinacyadii wax kala tirsanayay ee jubbooyin ka soo jeeday heshiiskooda inay goobjoog ka ahaadaan waxay ahayd dhamaystirkii heshiiskii Addis Ababa daba socotay ee follow up ay ahayd runtiina iyaga laftooda dawladda Soomaaliya waa lagu barashar gareynayay inay la heshiiyaan goboladooda kaliya Jubbaland kaliya ma aha laakiin gobolada kale ee Soomaaliyeed dawladdu se sanadkii jirtay sida hadda koor aanu nidhi haddana ugu celinaya waxa weeye waxay ku mashquulsaneed oo Jubbaland goboladii kale ee Soomaaliya wax walba ka qabatay ma jirto Puntland ma hayso Somaliland ma hayso bayba dhawaaqaysa shabeellada dhawaaqaysa yani Hiiraan baan lahayn yani waxaad moodaa dawladdii awoodeedii inay Jubbaland ahayd marka xariga hadda qodoxda Jubbaland يعني إنه إسكاب حساي وحنا سلاها إنه تهي one step forward إنه هال طلاب هراء وقاضي ويقولوا تهي يجوا تهي يعني أولادي يدبتوا جبلان كوسو الريين يدك كوسو قصين إذا غالي كوسو بحنينا إنه جبلان كنا ستهي تانا الريين جبلان يعني ضمن أوتاي ونسلاها. absolutely وقت أبو ما ستهي وكانوا برايم مينستر كوحلالية كراسي وكلب الدلية قال واحد غيابا كراس عصب وكوسو كوريو maxay kula taarintaa maxay soo kordhin kartaa
runtii ama aharko kolley waxaan isleeyahay waa hooyadii xabada qaadi weyday xaba kale ha lagu soo ratiri dowladda Soomaaliya yani awoodda dhaqaale iyo ta ofisiyadba waxaan isleeyahay 10 hadda ay hayaan kaba badna yani 24 wasiir ah budgetna looma hayo baawur ay ku socdaan iyo amaan iyo looma hayo marka waxay la tahay yani waxa ka fiicnayd tayada hadda ay leedahay dowladda iyo maamulkeedu in la dhiso oo tayo quman iyo wax qabad dhowr wasaarood ba ka shaqeysa waxay ahayd marka tayada in laga wada hadlo iyo qaabka ay dowladdu u fakshan gareynayso waa in laga wada hadlo ay tahay laakiin 24 nin oo kale oo banaanka joogtay maantana securitygeeda in iyo maarta loo waxyaay waxaan isleeyahay disaster kala tahay dhalilaha aan dowladda muuqata dhibaatada ay tahay ayaa sii kordhaysa isleeyahay marka anigu waxaan tala ahaan ka bixin lahaa in numberku uu runtii koobnaado haddii wax lagu dareen dhowr wasiir lagu daro waayo hadda 10 wasiir iyo 20 wasiir ku xogeed iyo wasiir dowlad ayaa jooga yani numberka hadda 40 magac wasiir wata ayaa hadda shaqeeya iyaguna waxa weeye meeshaas iska fadhiyaan waxa la mid ah baarlamaanku iyaguna shaqeynin marka intii hore ayaan mushaaraad la siinin amaankoodana la leenayaa oo amaankoodii la haynin marka kuwa jooga in loo shaqo galiyo oo shaqeeyaan oo ayna Jubbaland iyo maaragtay shabeellada hoose iyo baydhabo iyo ayna ku mashquulin oo nin walba shaqadii laga rabay uu qabto oo dowladdu ay strategically ay garanayso waxay qabanayso ay yani in ciidankii dowladda Soomaaliya la dhiso ay taa loo baahnaa lama dhisayo waxaan moodaa hadda heshiisiinta Jubbaland iyo dowladda la leeyahay waxay ahayd in la heshiisiyo gobolada Soomaaliya in heshiis balaaran dhaco markii Turkiga la aaday baa la yidhi heshiis oo dhowr maalin dad xamar Muqdisho joogay lagu wada hadalsiiyay heshiis yani dib heshiisiin balaaran bay dowladda Soomaaliya yani yaa looga baahnaa inay la timaado waxaa looga baahnaa in ciidamada Soomaaliyeed aynan يعني أمسهم يعني أيسن دوا فدين أي نقدان إذا ما شقية أو لسه أو يعني هيئة كستو الدولة ده لسه الدولة ما مقتنعة تعالى إيمان السو مرك هذا الركل السيب بديه أو الركل وزير لقى دقاي وحنا سلاها هي وحوي وأنا ذا بساسر كلويان تلفي عن مايها وحقات مسو كورنيسو لكن وحقات سو كورنية إن لا يمادو سياسة هذا يكون شقينا هي أنا هين وكدوان إن لامي الدولة ده اللي يقاني إن لا لسه لكن ay noqonin afrin oo guri ku jirta oo maalina gobol ku yani ku duula maalina diyaarad yani wadan kale u sii aada oo soo salaama inaysan noqonin ay noqdaan dad yani gudaha wadan ka shaqeeya dhaqaale in meel laga raadiyay waxay ka mid ah shaqooyin laakiin in lagu mashquulo oo safar iyo maartay gobolaysi yani waxa ka fiican in lagu shaqeeyo in dawlad shaqeynayso in la helo ayaan isleeyahay kulli taas ayaa loo baahan yahay laakiin la dhisay hadda dan maahan isqaba وقت أبن بسطة إن دويد أيام دويد واحد مشغول سنايد بنتلان دور شوين كده واتنو مشرحين بدن بس صور شرحي وكده موضوع برايم مينستر كهورية الصومالية إن وان من فوت واتن لتشوتشي إلا قد جاي إن لحدي بنتلان حل بعنا أي دبوا صدورتان قاركود وحبل اللي هي ورقة واحد أصوص صحيحة ما بحي يستعمل إن الدور شوين كانوا غوري runtii Puntland waa meelaha runtii tusaalaha waa wadanka Soomaaliyeed xilliga dheer bay yani runtii maamul soo jiray buu ahaa isbedelo kala duwan oo dimuqraadiyada ayaa ka soo jiray runtii tusaale ay u tahay gobolada kale sida Jubbaland oo kale iyo gobolada kaleba in ay sidaas oo kale si cadaalad ah loo soo doorto runtii waa nasiib daro ayaan oran karaa hadda qasaska yararka ee ka jira waxaan ugu baaqaynaa in la helo si cadaalad in la isu doorto lagu tartamo nina inuusan ka hadda haya Cabdiraxmaan Faroole iyo yani iyo kuwa kale inuu nina u salahayn madaxweynenimada qof walba inuu xaq u leeyahay oo equal opportunity oo qof walba u leeyahay la baneeyo in si xor ah loo wax adigu joog ama joogin marka arintaas runtii way nadanqaysaa gaar ahaan reer Jubbaland hadaan ahay yani waxaan aaminsanahay inay gobolka ku dayashada mudnaa oo ahaa runtii haddana xiriir badan baan la sameynay in ay maaragtay bulshada yani Puntland reer Minnesota in runtii aysan wax kasto qasa ka imaan karaa in laga taxadaro in si nadiif ah la isu doorto dadka yani iyagu laftoo tartamayay in aan runtii si nabadgelyada la ilaaliyo in maaragtay aynan dhicin in maaragtay nooc dictatornimo ah ama cabsi gelin inaysan ka dhicin marka arrintaas runtii tashuush yar waa ka jiray waxana waa ka jiraan
waxyaabaha in la saxo ayaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland hadday dal dibad joogto iyo hadday dal joogtaba waayo waxaan isleeyahay waa tiir ka mid ah tiirarka Soomaaliyeed ee runtii hadda dhisan ee ku tayashada leh ee hadda yani si nabadgelyo loo joogo ee horumar ka socdo marka waxaan isleenahay arintaasi inay si nabadgelyo u dhacdayaan ayaan u rajaynaynaa inay guul ku dhamaataan u rajaynaynaa in la isu dulqaato oo wanaag la haystay la garto ayaan u rajaynaynaa dhammaan runtii waxaan ku hambalyeynaa in dadka tartamaya ay iyagu laftooda ay u tartamaan waxqabadka Puntland iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed laakiin aysan noqonin mid interest gooni ah loo doonayo ama la siyaasadeynayo ama siyaasado kala xambaarsan Puntland ay noqoto dad soo dhaweynaya dhammaan qaybaha kale ee Soomaaliyeed aan hab ama hadda dawlad noqonaya ama gobol noqonaya inay noqdaan maskax furan iyo gobol furan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku dayan karto sidii lagu yaqaanay in la yimaadaan baan kulay kula talan lahaa intaasana kulay runtii aan oqolan lahaa waqti aad iyo aad xalalto gobolka Minnesota waa laga damaashaaday iyadoo looga damaashaaday guulii u soo hortay dhinaca doorashooyinka Cabdi Samatar waad ka mid ahay dadkii u damaashaaday hambalyo ayaan jecelnahay halkan askariga American aan uga dirnaaco kuusha Soomaalida u soo hooyay isaguna uu ku mahadsan yahay dadkii la soo shaqeeyna ee ku mahadsan yihiin gabagabadii barnaamijka adigu Ali Ibrahim xaga tahniyada runtii aad baan kugu mahadcelinayaa in maaragtay aan kala qayb qaato farxadda maanta reer Minnesota u soo hooyatay ee ah walaalkeen Cabdi Warsame maaragtay inuu ku guuleysto kursi runtii ayna Soomaali hadda ka hor ayna lahayn waa guul runtii dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay baan leeyahay waraysigii hore oo runtii laga soo wareegay 4 maaragtay week hor baan kulay inaan asagu u mudan yahay aan ugu taaniyadeeyay still waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxay Minnesota waxay muujiyeen dadaal iyo inuu codkooda shaqeynayo iyo inay wax soo saari karaan iyo in يعني dad Mareykan ah oo yani xuquuq wadan kule inay yihiin asagu sidoo kale dadaal wanin dhalinyaro ah runtii oo aqoonyahana oo runtii dadaal badan muujiyay asagana waxaan isleeyahay inuu Soomaaliya u soo kordhiyo dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota u soo kordhiyo service badan iyo xuquuq badan oo lahaayeen ayaan asagana kula talinaynaa waxaan kale oo ayadana aan runtii ku amaanayaa bulshada Soomaaliyeed oo inta badan ay saddex karin inay wax ka wada shaqeeyaan inay ka wada shaqeeyaan si midnimo ah oo aan lahayn qabyaalad iyo wixii yani Soomaali ahaan ceebaha ka jiray 23 sano u dambeysay in soo galay ee qabyaalada ahayd inay sadhicin oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay taageereen u codeeyeen u volunteer gareeyeen gaar ahaan waxaan aad u amaanayaa dhalinyarada yarka yani jaamacadaha volunteerka ay sameeyeen yaan ku amaanayaa waxaan kaloo ayadana inta ka faa'iideysanaysaa isla su'aashaas in hadda lafteeda aan maqlay in nin kale oo Soomaaliyeed oo xaafadda Clarkston Georgia gobolka Georgia in asaguna uu ku soo maaragtay asagana uu ku soo baxay marka dhammaan Cabdi Warsame wuxuu tusaale noogu yahay dhalinyarada generationska yar ee naga yar yani qurbaha joogtay in ay mustaqbalkooda waxbarasho dhisaan in wadamada ay joogaan ay wax ka noqon karaan in ay ku dadaalaan inay bulshadooda ay matali karaan iyaga oo Mareykan iyaga oo European iyaga oo Canadian iyaga oo Asian in meesha ay joogaan ay wax ka noqon karaan taana waxa lagu noqon karaa in tayo dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed tayadooda la dhiso in dhaqankooda ay wataan in unity la sameeyo in community-yadu ay shaqeeyaan oo effective noqdaan arrimahaas isleeyahay way nagu saaciday dadka reer Minnesota waxaan isleeyahay dadaalkaas ay yimaadeen ku mahadsan yihiin guushaana waan ku faraxsanahay waxa kale oo iyadana aan runtii aan jeclahay inaan xuso in dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed iyaguna tartanka ku jireen dadaal badan ay muujiyeen codka ilaa heer fiican ay soo gaareen meelo kala duwan u kala tartamayeen iyaguna si wanaag aysan hadda helin laakiin ay future-kooda uu sii jiri doono in mustaqbalkana meelo badan ay ka soo baxayaan marka dhammaan runtii waan ku amaanayaa guushaas inoo soo hoyatay Cabdi Warsamana waxaan leeyahay maaragtay Cabdi Samatar Cabdi Warsamana waxaan leeyahay maaragtay waa congratulations to you wadna ku mahadsantahay su'aasha iyada qiimaha badan waa gartay aad baad mahadsantahay Ali Ibrahim boqoshada ugu soo boqotay studio askariga